السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دماتين داوديال ملك صدفاء عالم كاتك تشوكتان هل كان واتفيق عالمي يستيفي حرمت سردحي مغالدة تشيكا داوديال وحلا سوقاري هذي أنا نسوق ديشنا واروح وقت حاضر كان نسوقاري ديغان كي دالك قديس وانا سيطة وصلنا سعسيدون هدوئي بيدمو أنيقو أحمي بران أحمد قد بضي قدر كرون وحاكم له madaxweyne abdi maxamed umar ayaa xariiq ka jira qaar ka mid ah eelasha dhaadheer ee laga hirgeliyay taariikhda abid dhulka ciid ah xubno laga soo kalxulay degmooyinka deegaanka ayaa tababarka tababarayaasha lagu soo xiray kulliyadda beeraha ee magaalada guday waxa runta deegaanka ee magaalada jigjiga lagu soo gabagabeeyay tababar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee xirfadlayaasha caafimaadka heer deegaan dalkeena Itoobiya ee dowladda England ayaa wada dadaalo lagu soo xoojinayo xiriirka dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga daawadeel qodobadaas waxa ay ahaayeen qodobada ugu door korona ee warka haatan ku soo dhawaada qodobadan iyo qodobo kale oo dhameystiran faahfaahintooda waxa ay daawadeel soo noqdo wanaagsan marka la iminkana u diyaar garoobo qodobadii oo dhameystiran madaxweyne abdi maxamed umar ayaa xariiq ka jira qaar ka mid ah eelasha dhaadheer ee laga hirgeliyay taariikhda abid dhulka ciid ah sida faalada warkan ay noogu soo diyaariyay wariye abdi umar madaxweyne abdi maxamed umar iyo waftigii ballaarnaa ee hoggaaminayay oo ku guda jira socdaalkii la magabaxay baabaca oo xalay u hoyday degmada mersin kasoo xaragtarkii wajigii labaad ee mashruuca ballaaran ee biyagelinta dhul daaqsimeedka birqood gunagado deg mersin danood iyo gaashaamo oo ay ka faa'iideysanayaan waqti xaadirkan dadkii dunida aagaasi ayaa waxa madaxweyne abdi maxamuud umar iyo waftigii ballaarnaa ee hoggaaminayay ee xariga ka jareen eelasha dhaadheer ee dhulka ciid ah ee joogiisu sarreeyo laga hirgeliyay taariikhda abid markii ugu horreysay waxaana madaxweynaha iyo waftigii ballaarnaa ee hoggaaminayay ay si wada jira xadhig uga jareen ceerriig ah oo laga hirgeliyey degmada mersin ee gobolka qoraxay ceerriig ah oo laga hirgeliyey qabalaha ceel baxay ee degmada gaashaamo iyadoo labadan ceelna ay ku baxday ku dhowaad 11 milyan sidoo kale madaxweyne cabdi maxamuud umar iyo waftigii ballaarnaa ee hoggaaminayay ayaa xadhiga ka jaray ceerriig ah oo laga hirgeliyey degmada gaashaamo ee gobolka jarar dhanka kale madaxweynaha iyo waftigii ballaarnaa ee hoggaaminayay ayaa dhagax dhigay biyagelinta mashruuca dheer ee banka xaguuga ee ceel baxay gaashaamo iyo ballijanno oo dhararkiisu dhan yahay 150 kilomitir islamarkaana ay ku baxayso lacag dhan 200 milyan laguna soo gabagabayn doono in ka yar 2 sano dhammaan shacabka gaashaamo waan salaamayaa dad ka soo qayb galay xafladda dhagaxdhigga ama daafurka mashruuca biyagelinta banka xaguuga aadka u dheer waxaan ilaahay garan jirnaa sida aan u dhagax dhignay inuu u hirgelo mashruuc hirgela oo waqti yar oo gaaban ku hirgela gaashaamo ilaa iyo ceel baxaynta u dhaxaysana ay dunya iyo dadba ay cabbaan inaan madaxweyne cabdi maxamuud umar iyo waftigii ballaarna ee hoggaaminayay ayaa caawa ku dheelmaday degmada danood iyadoo maalinta berri ana ay xadhigga kaga jari doonaan halkaasi ceel dheer oo riig ah oo dhararkiisu dhan yahay 600 mitir xubno laga soo kalxulay degmooyinka deegaanka ayaa tababarka tababarayaasha lagu soo xiray kulliyadda beeraha ee magaalada guday sida faalada warkan inoogu soo diray wariyaheena gobolka shabeelle wariye farax bade xukuumadda deegaanka soomaalida itoobiya xilligan waxay ku howlantahay kor u qaadidda adeegyada bulshada kaabayaasha dhaqaalaha garaadka iyo fahanka bulshada iyo weliba abuurista fursado shaqo oo dhallinyarada loogu talagalay kulliyadda tababarada iyo xirfadaha kala duwan ee magaalada guday waxaa lagu soo gabagabeeyey tababarka tababarayaasha oo in muddaha socday kaasoo ay qaadanayeen xubno aqoon-yahanna ah oo laga soo kala xulay degmooyinka deegaanka kuwaasoo loogu talagalay inay aqoonta ay halkan ku bartaan gaadhsiiyaan dhallinyarada xukuumaddu shaqo abuurka u samaynaysa ee ku dhaqan degmooyinka ay ka yimaadeen waxaana soo xilay tababarkan guddoomiyaha gobolka shabeelle mudane farxaan cabdi maajuun dardaaranna u jeediyey xubnahan tababarka qaadanayay muhiimadda marka loo baahan yahay ama ujeedada tababarka aada u timaadeen ee laydin tababaray waxa weyan kow in marka koowaad qorshaha aynu qaadanay ee ah deegaankeennu in uu saboolnimada ka baxo ama aan ka qalanjabino isla markaana aan ku soo ceshanno isku filnaanshaheenna waa wuxuu noqday in si taa loo gaadho ama loo higsado in la qabto tababaro ama la helo cudud waxbaratay oo fahansan oo isbeddel keeni karta si alla aadigeed baa degmo walba looga soo xiriyay labada xubin tababarkana laydiin siiyey isku filnaanshaheenna waa soo ceshan karnaa waxa weyn macnaheedu in aynu si casri ah wax soo saarkeenna u beeranno loo beerto loona goosto tusaale ahaan meeshii maxaan ku dhahay ay ka guyi jirtay 20 kintaal 30 kintaal hektarka in 400 kintaal iyo wax badan aan ka goosanno tiro ka badan
ugeeran boqol kintaal ama laba boqol kintaal inaan ka goosano. Sidoo kale tana dadka dhalinyarada ee maxaan ku dhahay baaga muddada ahna shaqo abuur loo sameeyo oo isbeddel looga keeno in xoolaheena la naaxiyo oo maxaan ku dhahay cad iyo caanaba ay noqdaan kuwa inagu filaada oo nidaamka heer guuraaga aynu ka baxno oo dadkeenu u noqdo dad degan xoolahoodana maxaan ku dhahay cad iyo caano ay yeeshaan suuqyada caalamkana ka tartami kara inaynu sameyno in aynu digaagii xanaanayno inaynu shinnidii sidoo kaleeto iyo malafkiina aynu dhashanno in maxaan ku dhahay khayraadkeena dabiiciga ama fooxi ha noqdo ama malmalki ha noqdo ama xabagti ha noqdo sidoo kaleeto ayadiina aan samaysanno baa laynaga baahan yahay. Cabdiqaadir Maxamed Cali waa kusimaha maarayaha kulliyadda beeraha magaalada Guday dardaaran ayuuna u jeediyo xubnahan tababarka qaatay waxaana hadalladiisa ka mid ahaa. Waxaan rabaa aqoonta aad barateen uusan qofku uusan lahaa mise waxaan rabaa inuu gudiyo dhalinyarta in loo gudiyo xubnihii kaleeta loo gudiyo shaqo abuurka looga faa'iideeyo daymihii looga faa'iideeyo isbeddel nololeed halkan ka soo baxaan rabaa. Dhanka kale isku filnaansho inaan sii ceshan karnaa dhanka wax soo saarka hadii noqoto xoolihii beerihii hadii noqoto labadaba waxaa in degmooyinka inaad ka caawisaan baa la doonayaa. Waxaa lagu bartay inaad ka caawisaan baa la doonayaa oo degmooyinku ay hadda waxaa lagu tartamaya waxa weeyaan degmada Hebel baa wax ka soo saar badan degmada kale taasaa lagu tartamaya. Waxaa la isku qiimeynayaa waxa weeyaan wax soo saarka waxaasan soo saaray weeye waxaasan horumariyay marka qofana ha gaabin waxaan rabaa in xawaareheena dhaqaalaha uu si isku mid ah u socdaan rabaa. Isku filnaanshaheenni waan soo ceshan karaa waa halku dhaga xilligan ee xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya kaasoo looga dan leeyahay in si ballaaran looga faa'iideysto khayraadka dabiiciga ah sida wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Xubnahana waxaa la barayay waxa ugu muhiimsanaa ka faa'iideysiga khayraadka xoolaha iyo beeraha waana kuwan iyagoo ka hadlaya waxyaabaha ay barteen iyo tallaabada ugu horreysa ay qaadi doonaan. Waxaan ka mid ahaa 93 degmo xubnihii laga soo xushay ee tababarkii TOT-ga ama tababarkii tababarayaasha loo soo xushay si ay ugu soo qaataan xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Guday. Muddo 12 bari ayaan tababarkan halkan ku qaadanaynay. Waxyaabaha aan ka faa'iideynay tababarkan waxaa ka mid ahaa noocyada xoolaha la naaxinayo waa noocee, nooca xoolaha la naaxinayo waa noocee, iyo noocyada beerashada calafka kala duwan ee macnaha xoolaha la siinayo. Waxaa kaloo meeshan ka faa'iiday waxa weeye dalagga maxaan ku raadaa sarac loo yaqaano noocyada loo beero iyo muddada ku go'o iyo waxaas oo dhan. Marka waxaa kaloo maxaan ku raadaa anagu ballan qaadayna ballanqaad ballaaran meeshan ka ballanqaadaynaa wixii aan barnay inaan gaarsiino bulshadii oo bulshadii isbeddel macnaha laga dareemo nidaamka xoolo dhaqatada loogu bedelay xoolo dhaqata beeraleyda. Gabagabadiina waxay xubnahan kulliyaddu guddoonsisay shahaadooyin caddaynaya inay yihiin tababarayaal aqoon buuxda u leh kor u qaadista fahanka iyo barista xirfado dhalinyarada u horseeda inay isku filaadaan. Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga lagu soo gabagabeeyey tababar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee xirfadlayaasha caafimaadka sida faallada warkani nagu soo diyaariyey wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata. Si kor loogu qaado tayada adeega xarumaha caafimaadka ee deegaanka ayaa waxa uu xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya tababar ugu soo gabagabeeyey xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Xubno isugu jiray agaasimayaal, khabiiro iyo isku dubiradayaal kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay 55 xubnood oo ah shaqaalaha xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo markaasi xubnahanna muddadii ay tababarka qaadanayeen lagu tababarayey qorshaha isku dhafka ah ee kormeerka iyo taageera siinta adeeg bixinta xarumaha caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isla markaana xubnahani muddo 2 toddobaad ay ku qaadanayeen tababarka xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Ahmiyadda tababarkan ay ahayd xoojinta aqoonta tayada adeega xarumaha caafimaadka ee deegaanka ee soo kormeerida iyo taageera siinta xarumaha caafimaadka si markaas uu noqdo adeega xarumahan ay bixinayaan mid tayo leh isla markaana uga faa'iideystaan bulshada. Taageeradan ay markaas isugu jirto dhanka agabka caafimaadka iyo dokumentiyadaba ee lagu bixinayo adeega shaqada. Waxaana xiritaankii tababarkani ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Ismaaciil oo ka warbixiyay ahmiyadda tababarkan uu lahaa, isagoo markaasi tilmaamay in tababarkan uu ahaa mid markaasi xubnahani lagu tababarayey kormeerka iyo taageera siinta ee kor u qaadida adeega xarumaha caafimaadka ee deegaanka ee markaasi tayada adeega caafimaadka ay bixiyaan xarumaha caafimaadka. Guud ahaan ujeedada tababarkan wuxuu ahaa in la xoojiyo aqoonta iyo garaadka mutaqaana ay xirfadlayaasha caafimaadka heer deegaan ay leeyihiin inay ku kubciyaan awoodda xarumaha caafimaadka. Kormeer marka laga hadlayo ma aha dabagal iyo in wax dhibaatada la arkay keliya la soo riboot gareeyo kor loo soo gudbiyo, maaha
بل سوى حوين دبعت هذا أنت لبرين الصحة اللي مشيت إن كواحد مركب حسيوين لا بري سيابها واحد اللي تابركه شقلا أمي مثلا كواحد القباني أنا وحكم بده متقنائي تجرب بحيني حرم حسيان إن إني سميان أريمه إمرجنسي ديان كين كسر نقاني إني كديان مد لغوك تاعي ويصور إنسان نظام كي لقب الله بهل بوس إلا إيو هل سنتر إلا إيو هير ديان هير دقمو إني هوس كسر إنسان نظام كي إمرجنسي كي متقنع أما سهل كعذر الله له إيه سيرفيلانسي إني كار لغوه وسو تاعي وحي أقرب كي أباهنا أما ريبورتينج يفورمالي دي أما دوان دي أما رجسر دي أباهنا أودن إني جاية إني دك صوت أبرا وحدا بصوت إني قابتان كوحاني إن كورمير يتاجر كل يوم بس إني تابرة فربضن ومتقن أي قابتان قبل كسي يتاجر إني تابرة كقابتان حرم حفلياش عافمات كي هوس جوجي إني تابرة فربان سيانا waxaana gabagabadii wasiirka xafiiska caafimaadka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Ismaaciil ku booriyay xubnahani sidii ay u noqon lahaayeen kuwa markaas sidii loogu talagalay u soo fuliya shaqooyinkan loo igmaday waxaan farayaa dhamaantii inaad ma taqaanay boqolkiyo boqol koo xarumaha caafimaadka wada gaadhaan boqolkiyo boqol degmooyinka aad wada gaadhaan inaad dhibaatada halka lagu xalin karo أتصوح اللسان دبعتوا أن مش الواحد اللي كرين لقيا بيني دي قصان وقطن عاد سدة تيجي سوق بسان يدينكم أم حبانا قارنين وحبانا كدرن إن يه هنا صار لسان نظام كمتقنا أي كل عنده أما أود متقنا أي أقانته جراتك حرف الله يشاع في مصر وقدم بين إن وحيدا اللي ذيك بهاي هي هنا فلسان برنامج وعي جلين جود وعافمات. سيدوك اللي حملها لمركز إيه ولا ما يستيتوا بركني أيال وقفها ديا مركز إيتجان قوبها حرمها عافمات كي ديجان كا إني حليان عقبلها جراء إذن كأديج عافمات كا كدقن كشروع لما رين تعافمات كا تردر جلين تسياسة عافمات إلا يهرت له صاد لسيد قرشها سهن كعود الرضا أوبها الجواب بحنت دق دقة قبشة فلنت تو برضا مركز لوك بعني أود عافمات كا هذي أهان لد حرف الله ياشا يأجب كأديج اللقب بحنا يو سو قد بنت حقها هي حالها هي كسوين يهين حرمها عاف caafimaadka deegaanka iyo waliba fulinta wacyigelinada markaas ku aadan la tashiga bulshada ee isku xirka bulshada iyo xarumaha caafimaadka gabagabadii tababarkan ayaa waxaan dhinacooda wareysi la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iideystay tababarkan waxayna ka warbixinayaan ahmiyadda tababarkan u lahaa magacay waxa la yiraahdaa Wali Axmed Nuur waxaan ka mid ahay shaqaalaha xafiiska caafimaadka waaxda dabagalka iyo xogta caafimaadka waxaan ku jiray tababarkan 12 cisho oo aan ku baranaynay nidaamkii xarumaha caafimaadka ee hospitaalada iyo rugaha caafimaadka ee xafiiska caafimaadka ee degmooyinka iyo gobolkaba nidaamkii aan taageero iyo dabagal kormeer ugu bixi lahayn dhanka adeeg bixinta waxaan baranay qayb waaxihii kala duwanaa ee lagu dabagalayay sidoo kale taageerada aan siin karno oo dhanka adeeg bixinta gaar ahaan inaan xarumaha caafimaadka heenshe adeegoodu tayaysnayn nidaamkii tayay loogu bedeli lahaa nidaamkan shaqaalaha caafimaadka degmooyinka jooga tababaro u siin lahayn ka caawiya nidaamka adeega u bixinayaan hadaba xubnahani dhameystay tababarka ayaa waxay ka ambabaxeen xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga iyagoo markaas u kicitimay gobolada degmooyinka deegaanka si markaas ay u soo fuliyaan qorshaha isku dhafka ah ee kormeerka iyo taageerasiinta xarumaha caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyagoo ku gaashaan gaadiidkii agabkii markaas ay ku fulin lahaayeen hawlahoodan shaqo waxana qorshahani markaas lagu ambabaxinayay kooxahan markaas soo fulin doona qorshaha isku dhafka ee kormeerka iyo taageerasiinta xarumaha caafimaadka degmooyinka deegaanka nooga warbixin wasiirka xafiiska caafimaadka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Ismaaciil waxaan direynaa kooxo taageero oo kormeer ah oo gacan siiya dhamaan goobaha caafimaadka deegaankeenu ku kooban yahay 12 gobol xarumaha caafimaadka ku yaala rugaha caafimaadka ku yaala iyo isbitaalada hotel oo maal gashaday mid kamid qurbo joogta u dhalatay deegaanka ayuu ku baxday lacag dhan 10 milyan oo bir ayaa qayb kamid xariiq laga jaray sida faallada warkeena lagu soo diyaariyay wariyaha Cabdirsaaq Ibraahim Daacha
atani waa caasimadii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee jigjig ee ka qalalnayd dhammaan baadigyada aasaasiga ah ee horumarineed iyo kan dhaqan dhaqaalaha IFT-kanina waa jigjigada cusub ee maanta ee heshay xukuumadda iyo xisbiga mar walba u taagan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda iyo kaabayaashada dhaqaale iskama iman ee dadaal iyo waqti dheer oo la galiyay iyo socdaalo fara badan oo lagu maray daafaha dunida ayaa keentay in qorba joogto u dhalatay deegaanku ay aaminaan dhulkooda iyagoo ka sameynaya maalgashi nooc kastaba leh agalool kafseeriyana waxay ka mid tahay horumarada ay soo kordhiyeen qorbajoogta u dhalatay deegaanku iyadoo uu maal galiyay muwaadin qorbajoog ah oo u dhashay deegaanka waxana xadhiga ka jiray mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maareeyaha wakaaladda qorbajoogta ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Badri Yuusuf Omaas iyo maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak oo xadhiga jir ka dibna halkaas kula hadlay wakaaladda warbaahinta ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyagoona sheegay in hoteelkan uu kaalin weyn ka qaadan doono marka ka socda deegaanka kulana dardaarmi qurbajoogta kale ee deegaanka in ay soo maalgashadaan dhulkooda qaybna ka qaataan horumarka lixaad kale ee ka socda deegaanka waxaan wada ogsoonahay in dhamaan qurbajoogta deegaanka u dhalatay dibadda loogu tagay madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar oo dibadda ugu tagay ugu baaqay in ay wadankooda yimaadaan oo maalgashadaan tii iyagoo ka duulahaya ayuu maxan ku dhahday ayay yimaadeen وعلي خاصة وحوكسو تشيدا انجريسكو سو تشيدا وحمال قليي كافتريا وإن أما استرانتا هي وكافتريا أذو قرح بضان أولو ليه كرو وحيلا تشان قادي كرتا كافتريو ينكا عصريقا وحلينا هي قرب شوكت ديغان كودلاتي إن أي نغضان موديل والاقا مرمان كافتريا وشي لغو ديغان كرو موديل أويان qurbajoogta kale deegaanka u dhalatay ee adduunka daafiisa kala joogana waxaan ugu baaqaynaa in wadankooda sidaas la eeg iyo maxaan ku dhahay u maalgashadaan kale tani waa mid ka mid ah qaybaha magaranaysa horumarka xawliga ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo cadaaladda ka hana qaaday deegaankeena ayaa cid kasta oo qurbajoogii ku soo hiranaysa taas ka keentay macnaha in kas cid kasta macnaha inay maalgashato qof kasta oo hanti haya inuu ku soo hirto oo ku soo qulqulo deegaankiisa inuu maal gashado calina waa mid ka mid ah oo qurbajoogti deegaanka u dhalatay ee joogtay daafaha dunida kadib markii uu arkay oo xaqiijiyay nabadgelyo buuxda inay ka jirto deegaanka isla markaana deegaanka uu ku dhaqaaqay horumar ayay u suurto gashay inuu isaguna qaybtiisa ka qaato anaguna waan mahadcelinaynaa macnaha miisaaniyadda uu geliyay dhismaha quruxda badan uu sameeyay waana mid bilicda magaalada wax ku soo kordhin doonta Ali waa muwaadin ka meel galiyay hoteelkani waxauna sheegay inuu dhiirigelin ka helay socdaalada isdaba joog ah ee mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadu ay ku tagayaan dalka dibadiisa taasi oo keentay inuu ugu dambeyn maalgashi ballaaran ka sameeyo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga waxaan ahay qurbajoog ku nool waddanka Ingiriiska muddo dheer madaxa haga jiray kana soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya markuu madaxweynuhu mataqana madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar noogiin qurbaha yiri kaale wadankeenii nabad baa ka jirta baaqi uu madaxweynuhu soo jeediyay iyo amniga deegaanka dhashay horumarkii aan ka daawanayna markastaba iyo biihi aan ka daawanayna STV kadin mataqana tiiba ay soo jeedatay markaan iyo Cali ahaa iyo qurbajoo kale ayaa mashruucan hadda aad u jeedaan maal gashanay hadda qaybtan cafeteria haddaan furay dhismo weyn oo qabyaana uu mataqana hadda uu socdaa hoteela saa darteed maanta inaan furo oo madaxweynaha deegaanka ku soo siyaadino dowrkii qurbajoog ahaan lanaga baahnaa gaar ahaan dalka Ingiriiska aad baan ugu faraxsanahay aqaar kamida dhalinyarta shaqaaburka ka heshay hoteelkani iyo odayaashii ka soo qayb galay xadhiga jirka ayaa geestooda sheegay in hoteelkani uu qayb ka qaatay horumarka deegaanka taasina ay tusaale u tahay shaqaaburka ballaaran ee ay ka helaan dhalinyarta deegaanka ugu dambeyn hoteelkani waa ay ku baxday 10 milyan oo bira ayaa waxa uu ka mid yahay horumarada ballaaran ee ay soo kordhiyeen qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya waa hagaagdaa wadayaal wali halkaas ay tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga STV xanuun soo dhacay magaalada Jigjiga daawadayaal hadda intaas aan kaga nabadna wararka naga soo gaaray deegaanka iminkana aanu jalaacno wararka naga soo gaaray dalka gudahiisa dalkeena Itoobiya iyo dowladda England ayaa wada iskaashi la xiriira dhinaca ganacsiga iyo waliba maalgashiga sida faallada warkan inoo sii anba qaadayo Ibraahim Cadam Muuse
wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska ayaa waxa ka dhaxeeya xiriir saaxiibtinimo qoto dheer waxayna labada wadan iska kaashadaan hawlo badan oo la xiriira dhinaca horumarka dalkeena Itoobiyana bariyahan dambe waxa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu kobcinayo geedi socodka horumarka dalka waxana maragmad doona in uu dalku guulo la taaban karo ka soo hooyo geedi socodka dhinaca horumarka gaar ahaan hawlaha la xiriira wax soo saarka beeraha iyo horumarinta warshadaha hadaba wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska oo wada dadaalo ay ku sii xoojinayaan xiriirka labada wadan ayaa waqti xaadirkan wada kobcinta hawlaha la xiriira dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga waxana dalka soo gaaray Jarmal Afro oo ah mas'uul ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska waxa uu sheegay inuu dalka u yimid sidii uu sii xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira dhinaca maalgashiga ee labada dal. It's not every country that has a prime minister's trade envoy and Ethiopia has been Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Marwo Theresa May wadamada oo dhan kuma laha wakiil u fadhiya oo u xil saaran hawlaha ganacsiga laakiin sababta ay wakiilka ugu soo dirtay dalka Itoobiya waxa ay ka turjumaysaa sida ay marwadu u daneeyayso sii xoojinta xiriirka labada wadan ee dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga sidoo kale waxa uu sheegay Mr. Jarmal in dad badan shaqo heli doonaan hadii la kobciyo hawlaha maalgashiga we invest we create jobs hadii aynu maalgashiga kobcinno waxa iyaguna kobcaya fursadaha dhinaca shaqo abuurka waxa kale oo iyaguna badanaya waxyaabaha uu dalku dibadda u dhoofinayo waxa kale uu sheegay Mr. Jarmal in talaabadan tan ku xigta ee labada wadan ay ka shaqeyn doonaan ay tahay mid la xidhiidha dhinaca wax soo saarka beeraha imikana aynu jalecna daawadayaal xubinta ciyaaraha ee warka uu noo soo diyaariyey wariye Maxamed Qabaan basmeeya Arsenal ee Mesut Ozil ayaa iska diiday heshiis kordhinta Arsenal si uu mar kale ula mido tababarihiisii hore Jose Mourinho kaasoo maamulka Man United sida uu shaaca ka qaaday wargeyska Mirror 20 jirka heerka caalamiga heshiiska uu kula jiro Gunners wuxuu dhamaanayaa bisha June 2018 mana doonayo inuu ku sii sugnado Gunners sidaa darteed wuxuu isha ku hayaa inuu mar kale waqti la qaato macallinkii ku soo maamulay Real Madrid sidoo kale Alex Sanchez oo heshiiskiisu dhacayo bartamaha sanadka soo aadan ayaa isna si weyn loola xirinayaa Man United walaal loolanka xiddigaas ee ku jiraan Paris Germany iyo Manchester City balse wargeyska Mirror ayaa shaaca ka qaaday in la taliyaasha Mesut Ozil ay dareen siinayaan inuu u dhaqaaqo Manchester United iyadoo jawaabihii uu ka helay ay noqdeen kuwa dhiirigelinaya Jose Mourinho mar walba wuxuu taageero weyn u yahay Mesut Ozil wuxuuna ku dhiirigelin karaa maamulka Reds in xiddigan aan qiimaha ku fadhin la keeno Old Trafford Mesut Ozil waxa laga doonayaa horyaalka Talyaaniga gaar ahaan Inter Milan ayaa si weyn ugu tafaxaydanaysa inay yeeshaa xiddiga xulka qaranka Jarmalka balse wuxuu kaliya doonayaa inuu sii joogo kubadda xamaasad ku dhisan ee Premier League tababaraha cusub ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa si weyn ku bilowday xilli ciyaareedkan horyaalka La Liga kadib markay wiilashiisu guuleysteen 6 kulan ee ciyaareen taasoo keentay in hoggaanka u hayaan horyaalka si kalinimo bilowga wacan ee Ernesto Valverde waxay la macno tahay inuu barbareeyo rikoorka bilaabashada ee Pep Guardiola iyo macallinkii geeriyooday Tito Villanueva Tito Villanueva oo shaqada ka bedelay Pep Guardiola ayaa saaray wiilashii Blaugrana xilligaas inay guul gaaraan 6 kulan oo xiriira ka hor inta ay barbaro labi laba la galin Real Madrid kulankii toddobaad ee xilli ciyaareedka 2019-2020 sidoo kale Pep Guardiola ayaa 6 gool ku bilowday xilli ciyaareedkii 2019-2020 ka hor inta aysan barbaro gool la'aan la galin Valencia isbuucii toddobaad si kastaba Ernesto Valverde haatan wuxuu haystaa fursad uu kaga talaabsan karo rikoorka Pep Guardiola iyo Villanueva maadaama uu baahan yahay in hal gool oo qura balse sidoo kale wuxuu isha ku hayaa inuu gaaro rikoorka Tata Martino kaasoo 8 kulan oo xiriir ah gool gaarsiiyay Barcelona xilli ciyaareedkii 2013-2014 ugu dambeyntiina weeraryahanka daawa yar ee Juventus Ballon d'Or Bala ayaa rikoor u dhigay horyaalka Serie A kadib markuu 10 gool dhaliyay 6 kulan ee ugu horeeyay xilli ciyaareedkan Ballon d'Or Bala wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Serie A dhaliyay 10 gool 6 kulan ee ugu horeeyay tan iyo xilli ciyaareedkii 1994-1995 wuxuuna rikoorkan gaaray kadib markii 2 gool ka dhaliyay Torino kulankii ay kooxdiisa Everton ku xasuuqday si kastaba kaliya Ramon Falcao oo 7 kulan ee ugu horeeyay horyaalka Faransiis ka dhaliyay 11 gool ayaa dhaliyay goolal ka badan shanta horyaal ee ugu waaweyn maadaama uu dhaliyay 10 gool. Lionel Messi ayaa dhaliyay 9 gool 6 kulan ee ugu horeeyay horyaalka La Liga halka Pere Aubameyang uu dhaliyay 8 gool. Dhan kale Juventus iyo Napoli ayaa si baaxad leh ugu bilowday horyaalka Talyaaniga si wacan maadaama aysan wax guul dara iyo barbara gelin 6 kulan ee ugu horeeyay waana markii ugu horeeyay taariikhda ay laba kooxood 6 kulan ee ugu horeeyay si wada jir ah u badiyaan. Basile que pide manos, dice que no, ojo la presión de Pjanic, la pierde Tomás Rincón, el disparo de Dybala y gol, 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 gol,
del genio Paulo Dybala. Dybala que tiene el... gudahan daawadeelintaas ayaan ku soo afmeerinaa war wix waqti xadalka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa waxaana si toos ah idinla socodsiinayaa anigoo ah axmed ibraahim axmed aniga asxaabtii kala qayb qaadatay timinta warka dhammaanteen isku duuban inta aan kulmi doono xilintimintiina dambe ee wareed waxaan ku dhaafaynaa dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.